balse nadirnayrus waa runtii qof aad u qurux badan aadna runtii u cod macaan balse runtii dadku waxaanay aad uga heelin hoggaan tusaaleynteeda habkay wax u bixinayso ama wax u tilmaamayso qof dadku kamay wax ku tilmaama laakiin nadirnayrus wax kamid ka xabad ka wax ku tilmaama assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mar kale iyo muqaal cusub mar kale iyo isku soo noqosho xiisale mar kale iyo walaakin alaabur awil bilaa mar kale iyo reaction dadartiisa wata hay sooranina madad buka fuule nadirnayrus muqaal baa soo dhacay macnaha ahay wacdariisa wata wacdariisa hadal iyo hugum ma karayo bad maqli jiray dadka hore kan hadal iyo hugum ma karayo laakiin uu kari doonaa makaanu sida jilbaha aanu dul dhigto waayahay bal waxay ino wada muqaal cusub muqaalkaas waxa weeye nadirnayrus iyo hees cusub heestaas halkay ku soo qaaday halkay joogtay heestani markay soo saaraysay heestani waxay ka hadlaysaa waxaa sameeyay muqaalo aynu diirada dul saarna oo ku jira bay kula tahay bal waxaaba uu ku daba tagi doonaaye ina mariyada aynu israacna waa kan muqaalkii daawashaaba otir nadirnayrus waxaanu ku dari karaynaaba haddii aan sidan u eego qaybaha orodka runtii aad bay orodyahan u tahay habkiga macaha u daadsanayso anigaga idinla hadlaya uma daadsanayo nadirnayrus waxaan leeyahay aad bad cagaha u daadsatay macnaha cagaha fidsatay inaad ordi karto dadka tustay sidoo kale haddaan la yar kafto baan nadirnayrus runtii qof aad u buuran weeyaano waxa isla socodkaaba ku dirqiya balse waxa ay tustay inay tahay qof socodkaada tiriyay xitaa haddii taw la yiraahdo ordi karaysa sidoo kale waxaan filayaa nuun faarax ayaa soomaalida orodka aynu ku faanaa nadirnayrusna aynu ka warhayno mid labaad nadirnayrus haddii aad sidan uga carartay xaajigaaga igawa la inaan ugu soo qabanayn baan u maleynayaa isagana waxaan ka codsan lahaa inuu hees soo qaado uu ordayo buu inuu soo qabsan karo haddii ka carartay nadirnayrus inaan aragna dee mise waa qaldan ha way raalihaada ay ku socono no hargabaan bas hay moogti markaanu hargabiyeen sabuuriyo ma kala kala karo kiise bulsho duceeyo xumad basaa la iga shidaya muqaalkana dadartiisu wata ilaahay been leenay mar walba ay ku socon araga jacaylka beermay bidhta kalgacayl ku wadeen niyada booyo ugu qaatay indhaha buruure ilmeey niyada booyo ugu qaatay indhaha buruure ilmeey mari yarkeesi talo ana ii jeedaan filayaa horta muqaalka hadii aan ka hadlo waxa lagu duubay caasimada Hargeysa halkan aan arkaysan waa wadada ugu shidan wadooyinka ee ah wadada ee Hargeysa marka laga sii baxayo ee lagu sii socdo berbera waa sida aragtahan ila tahay wallahi waa fintiis wariya balse wadadan waxaan idii huba inay tahay wado ku taala Hargeysa muqaalkana ay ku duubtay Hargeysa intii aan iman ka hor Muqdisho intii aan la guursan ka hor baan filay ee marka bixda qudhigeeda ay umaamadeed baa suuragal oo macnaha meherku dhakab uu ku aha ay ku socon laakiin beerka ruuxu ku wayahay baxnaanin talaha idarisayo igu baday jacaylkii igu baray dadkiina igu baray baday igu baray oo baday igu baray dadkiina anu horan u sheegay jacaylkan inuu yahay wax umada qaq ka siiyay rag iyo dumar ba jacayl bay ka ooyayaan ma inaan arag ama aan la arkin mid leh jacaylkii waan qabtay waan xiray maqxabad baan geeyay sharcigan istaajiyay waan ka liban helay waan ka bogsaday qof leh ma la arkin mid waliba wuxuu leeyahay jacayl bay diri jacayl bay cadaabay jacayl baan nawda iga saaray beerkii buu degay wadnihii buu degay talaba jacaylku qalbigeygu degay qaar leena waan aragnay beerka kaliyaha indhaha meel kasta miyuu gelaya wuxuu miyano xadba lahayn ruux miyuu iska soconaya oo koronaha basho kanaba ka daranba waayahay ha socoto hawshu de koronaan yaan la iska ilaalinay jacaylkaba la iska ilaaliyo maxaa la isku qarinayaa isagaba arsagaba sanka iyo afkaba ka xidha oo qalbiga indhahaba ka xidha haade waa sidan oran lahaa midda labaad nadirnayrus waxaan filayaa muqaalkan isteelka hal dharun bay kusoo duubtay halka dhar ay kusoo duubtay waxaan filayaa diric ay xidhan tahay inuu laba diric yahay baan filayaa marka qaar qoorta waa uu ka leegi mararka qaarna qoorti waa uu ka dhacayo garbaha ayuu sii socdaa marka diricani waa laba nooc
marka waa laba nooc isla isagaya laakiin waxa ma jiclaan laha in kalarka soo kala bedesho inta kulaba qoorta kala bedelso midna qoorta u yari midna qoorta u weeyo waa sida ay la tahay de wixii hablay muqaalka daawalayaan haddii wax ku dhaataan tii xagoosay ugu wadaaga waxa ka qaldan maaniga ma isteelkeeda madoodkeeda laba jeer in soo ibsada dilacan ku kalifay ma garan karo balse muqaalka habka looga duubay aad iyo aad buu qurux badan waxaana ka duubay Cabdi Askari heesta magacooda waxa la yadaa igu baray dadkii baa igu bartay jacaylka daanigana la igu baray in jacaylka maalin walba alla yaabana dadka ka qaylinaya de la igu baray waayahay wallahi waa arintii soo wariya een heesta hadii aan ku horeyno muusigeeda waxa muusiga tumay maftuux aad ceed wiilka laga daba cararay ama wiilka laga daba yaacay ama wiilka laga daba xaray yaa laga hadnay daba cararay dhaantii la daba cararay waayahay ee sidoo kale ereyada iyo laxanka waxa isku darsaday isla abwaankii oo runtii dadka xuquuqdoodii aan siinin oo labadiiba isku raray waa ina caliye waayahay codka waxa soo tabinaysa ama ina la waalaysa ama ino qalqalloocinaysa ama marba dhinacay noola raacaysa waa nadeer nairus muqaalkan Cabdi Askari ba soo duubay kaas hadalba uma baahna ee inta kadib aad iyo aad baa maasada asxaabta qaaliga balse nadeer nairus waa runtii qof aad u qurux badan aadna runtii u cod macaan balse runtii dadku waxaanay aad uga heelin ama bulshada badankood aanay u la dhicin ama aanay u boogin habka ay u ciyaarto ama habka qaab ciyaareedkeeda ama habka hogo tusaaleynteeda habkay wax u bixinayso ama wax u tilmaamayso qof dadku kamay wax ku tilmaama laakiin nadir inuu sax kamid dadka xabadka wax ku tilmaama wallahi waa arintii soo wariya igu baday iga carar yaa magaranaysaa de waa daahir yaa shabistay gamcihii baa dadka hore ka noqday baan filayaa ilaahay nabar xaq darreynta aan ahay nooga dhigo maanta waxaan filayaa malaha sida aad iga baratay si ka diwan ayaan u hadlayaa sababa waa mahadsantihiin hala layga raali ahaado balse aniga aragti ahaan degamcaha habadisaan leeyahay oo gamcaha taagtaagto oo hanaga deysa nadir nairus madaxan ay soo dhiibanayso salaac leh ee balse sida kale top way waa kugu haysta laakiin sayray fanka halkaasoo hanuuniyo inkastoo ay han jirtay score noo wixidna ay kamid ahaan jirtay fanaaniinta ama hablaha Soomaaliyeed hablaha heesa antimeeda la arkin balse maalmo dhaweeyto aan arkay tiyo masar kaba tuuratay ayadoo ay walba foodada tiri qabta masarkina ay ku dartay balse markay bulshadii iyo dadkii ay komitiyadooda la soo wadaageen aragtidooda la soo wadaageen waxa ay sameysay in madaxweedii asturato kulli taaba way sameysay oo way asturatay madaxweedii balse inay madaxa soo dhiibato ama qaabkan ay action ka kala u bixinayso ay iska deeyso waa qaab aanay deyn kareen ayaan jecelahay oo sida timahaba waanadaaba waa taqaata iyo taladaaba la laha madaxaaga asturo laakiin qaab ciyaarkan ama sidaan u ciyaasi jooji ma joojin karayso oo waxaan filayaa way maqashay baaqaqeena laakiinse waa arrin aanay deyn kareen marka waxaan leenahay inateena Allah soo hadeeyo Allah soo hanuuniyo igama aha xaasidnimo igama aha gudigasho igama aha macnaha xanuujin aan isleeyahay xanuuj wayna Soomaaliyeed wayna walaashaya wayna inana dhalatay wixii ka qaldan inaan u sheegna aad iyo aad bay qurux badan tahay wixii fikriya aragtiya aad aniga nahay hayso nadir nairusna hayso muqaalkana aad ka leedahay xaqoosa nagula wadaag te bye bye hadda jacayshayna halkan aad igala soo xiriiri kartaa ee igala soo xiriira ahay